saabida cabdi maxamed waxqabad muuqda. lixdii bishii abriil ayaa waxa ay ku beegneyd magacaabidii guddoomiye taabid cabdi maxamed, waxaana uu ku jiray dalka xaalad bini'aadannimo. muqdishona waxaa ku soo barakacay kumanaan dadweyne soomaaliyeed oo saameyn xooggan ay ku yeelatay abaartii loogu magacdaray siman. xilka markii uu la wareegay waxaa u muuqday sidii loola tacaali lahaa xaaladda bini'aadannimo iyo gurmadka mudnaanta leh ee dadka tabaalaysan ay u baahnaayeen. waxa uu isu taagay sidii dhabarka loogu ridan lahaa isku xirka dadweynaha Soomaaliyeed si ay u gargaaraan dadkooda abaaruhu ay dhibka u geysteen. tallaabooyinkaasi koowaad waxaa ka mid ahaa maamul wanaagga, dib u habaynta shaqaalaha dowladda hoose ee xamar, ballanqaadka iyo ka dhabaynta xuquuqda joogtada ee howlwadeennada gobolka Banaadir. marka hore saaka hawshiina uu ku maqnaa hadduu alla ayd hawshiina ku soo maqnaa ilaan waa noo soo fudee. waxaan rabaa inaan idiin ballanqaado, waxaad tihiin shaqaalihii dowladda hoose. labada shay uu qofku u baahan yahay waa in la xurmeeya iyo xaqiisa inuu helaa. xurmadii aa mudneedeenna waa helaysiin, shaqada aa haysiin, xaqa aa laheediinna waa helaysiin. laakiin waxaan rabaa dowladda xaqaa ku laheedeen waa ka soo shaqaynaynaa, ballan waa helaysiin, idinka xaqa laydinku lahaana waa laydinka rabaa. dhammaystirka maamulkiisa ayaa waxay lahayd ahmiyad weyn. markii ugu horreysay taariikhda maamulka gobolka Banaadir, hoggaanka sare ee maamulka waxaa lagu soo daray dumar Soomaaliyeed, taasi oo u arkay Taabid Cabdi Maxamed inay qayb muhiima ka qaadanayso daadajinta nidaamka maamulka iyo awoodsiinta haweenka. waxaana la magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maamulka maaliyadda ee gobolka Banaadir Muluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, xogeyaha guud ee gobolka Banaadir Subeyde Maxamed Mukhtaar, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo midka amniga iyo siyaasadda. kahor magacaabidda guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda ayaa waxaa duqa Muqdisho uu shir isugu yeeray guddoomiyaashii xilligaasi joogay, kuna wargeliyey inuu isbeddel uu ku samayn doono maamulada degmooyinka gobolka Banaadir si iyaga oo ku qanacsan loogu dhaqaaqo arrinkaasi. aad bay u soo dhoweeyeen maadaama maamuladii ka horreeyey maamulkiisa isbeddel si toos ahay u samayn jireen, wargelin la'aan kana maqli jireen idaacadaha in la beddelay. waxay ahayd aragti ku cusub maamul ahaan sida loogu soo bandhigay. kadib ayaana si toos ahay loogu magacaabay guddoomiyaasha 14 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan. waxayna ahayd aragti ku cusub maamul ahaan sida loogu soo bandhigay kadib ayaana si toosa loo magacaabay guddoomiyaasha 14 degmo oo gobolka Banaadir ka tirsan, iyadoo aysan ka marnayn in dumar badani lagu soo daray maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. tani waxa ay waji cusub u yeeshay siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. dumarka runtii waa laf dhabarta wadanka, oo loona baahan yahay qayb kasta oo dowladda ka mid ah inay ka qayb qaataan, level kasta ay noqoto, ilaa iyo hoos ilaa iyo kor inay ka muuqdaan go'aamada lagu gaarayo, maxaa la dhahaa miisaska iyo horumarka iyo siyaasadda wadanka. dumarka waa inay ku lahaadaan qayb lixaad leh. marka taas waa sida runtii guddoomiye Taabidna sida lagu yaqaan hadeer waa qof runtii aad iyo aad ugu dadaala kuna dhaqaaqa horumarka dumarka. waxaa ka garan kartaa keliya adeegiisa iyo geesinimadiisa uu 7 gabdhood maamulkiisa uu kusoo daray. runtii asagana wuxuu mudan yahay ammaan in uu tilaabadaas qaato. sidoo kale maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha ay go'aanka adag ay ka qaateen amase ay si xulasho looga fekeray ay kusoo fekereen ma ahayn mabda'ooda. markaan fiiriyey kaalintii dumarka keliya ha muuqato, laakiinse dumarka waxay kusoo xulunayeen kartidooda iyo waxqabadkooda. waxaana aaminsanahay dumarka Soomaaliyeed markay noqoto in la xulanayo waxyaabaha lagu xulanayo inay karti noqoto. gobolka Banaadirna guddoomiyaha hogaaminaya Taabid waxyaabaha uu sameeyey waxay tahay inuu fiiriyey yaa karti leh oo ka bixi kara shaqada aad rabtid iyo shaqada aad rabtid inaad u idmato shacabka Soomaaliyeed in loo qabto. arrintan waxay dhalinaysaa dumar badan, gabdho yaryar oo iskuulaadka ku jiro, in ay ogaadaan waddankan in ay ka noqon karaan wax ay tahay hawadooda. burburkii Soomaaliya kadib, maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo diyaariyey miisaaniyadda dowladda hoose ee Muqdisho iyo gobolka Banaadir, iyadoo si daahfuran loogu soo bandhigay hannaanka maamulka iyo miisaaniyadda dadweynaha public finance management. waxaana dhinac socday barnaamijkii horumarinta
dhaqaalaha dadweynaha ee gobolka Banaadir oo ah mid casri ah oo elektroniga. Waa markii ugu horreysay kooxii ka dambeeyay inuu gobolka Banaadir uu yeesho miisaaniyad muuqata oo elektronig ah oo daah furan. Marka ujeedka ugu weynna waxa ay tahay in marka ugu horreysa waajibaadkeena saarno ah waxaa la soo qaaday dowladda hoose iyo gobolka Banaadirba ay soo gaara ama canshuur ha noqoto ama adeeg kale ay qabato ha noqoto, daqli kasta oo soo galo gobolka Banaadir inuu cad yahay, la ogyahay waxna soo galo, lana ogyahay waxna naga baxo iyo meesha ay ku baxaan, iyadoo laakiin daah furan oo xalaal ah oo qof walba arkayso. Daabid ayaa markii ugu horreysay xuquuqda mushaarka u bilaabay ururka dhallinyarada ee gobolka Banaadir in muddo oo duruufo adag ay ku soo shaqeeyeen. Waxaa sharafa maanta in oo ka maamul ahaan aan maanta wixii ka dambeeya dhallinyarada ay noqon doonaan, gaar ahaan guddoomiyaasha ururada dhallinyarada ee degmooyin gobolka Banaadir 17-kooda, in ay mushaari noqonayaan insha allahu tacaala, ay mushaar qaadanayaan. Maamulkan wuxuu u ballan qaaday in mushaarka si dhaqsi ah ku bilaabanayo. Aniga farxad weyn ayay ii tahay, marka waa maalin weyn runtii. waxaana xigay dabaaldegii weynaa ee maalinka dhallinyarada Soomaaliyeed ee 15 May. Aragti ku cusub caasimadda ayuu la yimid duqii Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, waxaana la diyaariyey barnaamijka xasilinta caasimadda oo hay-adaha amnigu ay fuliyeen. Taabidna ugu si weyn u taageeray guulo dhaxalgala ayaana laga gaaray ololaha xasilinta caasimadda Soomaaliyeed. waxaa bilowday dhowr olole oo uu ka mid yahay ololaha nadaafadda qaran iyo soo celinta bilicda caasimadda si joogtaana looga furinayo degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, kaasi oo loogu magacdaray dalkaaga wax u qabso. muwaadin walba ayay ka hor muuqanaysay dadaaladii lagu bixinayay waddada caanka ah ee Kacaan oo ay bulshadu u taqaano Cirtoogte, taasi oo arrimo nadaafad darri ah u xirnayd 22-kii sano ee lasoo dhaafay. hase yeeshee hoggaanka Taabid ayaa ku guulaystay in wax ka yar 7 dib loo soo celiyo dhaqdhaqaaqii beri hore ee waddadaasi oo hadda si buuxda u shaqaynaysa. si loo hiigsado awoodda kobcinta dhaqaalaha caasimadda, waxaa sal u ahaa hirgelinta kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha waddooyinka Muqdisho. waxaa dib loo dhisay waddada 30-ka waddooyin ka mid ah degmada Kaaraan, waddada Jeneraal Daa'uud, waddada Jeneraal Kaahiye iyo waddooyin kale oo qaarkood bilow ku socday. dardaarankii joogtada ahaa ee Taabid Cabdi Maxamed, muwaadin walba nooca uu doona ha ahaadee, fadlan ilaali nadaafadda waddadaada oo ka mid ah hantida dadweynaha Muqdishaawiyiinta ah, marnaba ha ogolaanin qof ku xadgudbaya nadaafadda xudunta qaranka ee Muqdisho. waxa uu ahaa dardaaran 2-in-2 ah. marka wax aad bixisay oo lagugu soo celiyay, lagugu dayactiray, waajibka ugu horreeya ee ku saaran waa inaad ilaalisaa ama aad nala ilaalisaa oo guud ahaan wada ilaalinaa. hay-adaha amniga ayaga sidoo kale, hay-adaha amniga waxaa halkan ugu dirayaa hay-adaha amniga idinkoo aad iyo aad u mahadsan amnigana ku dadaalaysaan bilicda magaalada. waxaa ka mid ah waddooyinka aanan jaqafyo la dhex dhigin ama aan dhagaxyo la dhex dhigin, iyadoo waddada la dhiso qurux badan. haddii amniga la ilaalinayo si qurux badan, amniga iyo waxyaabaha loogu talagalay ee joogsiga ama tabeelooyinka loogu talagalay in lagu diyaariyo oo aan waddada layska dhex dhigin, waxyaabaha bilicda baabi'inaya. Taabid Cabdi Maxamed ayaa dadweynaha Soomaaliyeed waxa uu ballan qaaday inuusan jiri doonin cadaalad darro ku aadan dhinaca dhulalka danta guud iyo kuwa dadweynaha ee gobolka Banaadir. ummadda Soomaaliyeed cadaalad darro ayaa ragaadisay muddo fara badan, gaar ahaan arrimaha dhulka. aniguna inta aan joogo ma dhacayso, mana qaadanayo, mana yeelayo inay cadaalad darro ka dhacdo arrimaha dhulka. qof kastoo dhulka haystana maalintay doonta waa uga daba tegeynaa ilaahay idinkiisa insha allah. toddobaadka xorriyadda qaranka ayaa si weyn looga xusay Muqdisho. markii ugu horreysay ayaana lagu maamuusay si ka duwan hababkii hore. aqalka dowladda hoose ee Muqdishona tilmaamaha xuska xorriyadda ayuu noqday. magaalada Muqdisho ayaa martigelisay qaadista imtixaanaadka midaysan ee dowladda. duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa dhiirigelin iyo ballanqaadi u sameeyey ardaydii ka qaybgashay imtixaanadaasi, waxaana uu mid u booqday goobihii lagu qaadayay imtixaanka, taasi oo kulmisay kumanaan arday ah oo ka kala timid gobollada dalka. soomaaliya maanta gabdhihiina oo kale iyo wiilashiina oo kale anfacay wax badanaa la soo maray, laakiin ilaahay idinkiisa hadda kadib waxaa waaye insha allah. annaga waxaa naga go'an markaa waxbarataan fursadiin waxbarashana inaan ballaarino oo waxbarasho heer jaamacadeed hore wanaagsan la gaaro shaqana inna arrimaha waxbarashada waxa ay ka mid tahay yigsiga guulaystayaasha. ayaa sidaasi darteed ayaa waxa uu maamulku xoogga saaray sidii loo hirgelin lahaa waxbarasho
lacag la'aana si loo soo saaro jiil aqoonyahanaa oo hanta mustaqbalka dalkooda. Xarumaha waxbarasho ee la hirgeliyey ayaa waxaa ka mid ah dugsiga hoose dhexe iyo sare ee 15 May muddo 27 sano kadib. Sidoo kale guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu dhagax dhigay iskuulkii Xamarweyne oo loogu magacdaray halgamaagii Soomaaliyeed ee dheer Xaaji Dheere. Muddadii 100 maalmood ahayd ee ugu horreysay ayaa waxaa la qabtay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo xiise gaara lahaa xilligaasi. Si xal looga gaaro arrimaha amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu daafuray ololaha aragti wadaagga muqdisho-hoggaaminta ee higsiga caasimadda si loo gaaro hanka siyaasadeed ee matalaadda dadweynaha gobolka Banaadir. Duqii Muqdisho ayaa waxa uu mar walba ka jawaabayey cabashooyinka dadka uu matalo. 7 bishii Agoosto sanadkii 2017 ayaa qaybo badan oo ka mida wadooyinka caasimadda waxaa hareeyey dibadbax xooggan oo ay dhigayeen darawallada gaadiidka tugtuga ama bajaajka. Laakiin wax ka yar nus saac ayuu guddoomiye Taabid ku gaaray goobaha kuna xalliyey cabashadii ay qabeen. Qof kasto idin ka mida ee gaadiidka wato mooto bajaajta wato inuu horta degmada iska diiwaangeliyo, magaciisa geeyo, taargadiisa geeyo, dhib kasta oo loo geysta si loola socdo. Wadooyinka oo la yidhi ma mari kartaan wada waa isticmaali karaan, wadooyinka waa mari kartaan. Markii uu arkay in baahida caasimadu ay tahay mid ballaaran, guddoomiye Taabid Cabdi Maxamed ayaa hortagay golaha xukuumadda una bandhigay in la kordhiyo qoondada dhaqaale ee gobolka Banaadir si loo dardargeliyo u adeegidda bulshada. Haddana waxaan si xushmad leh uga codsanayaa golahan wasiirada ee qadarinta mudan wada shaqayn lagu garab istaagayo dhammaystirka geedisocodka dib u soo noolaynta, dib u dhisidda, dib u casriyeynta iyo horumarinta Muqdisho. Annaga dhankeenna maamulka gobolka Banaadir ahaan iyo dowladda hoose ee Xamar waxa aan diyaar u nahay la shaqaynta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah wadar iyo wasaarad wasaaradda. Mudan ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaarexigeen, golaha sharafta leh, waxba yaanna hadalka idinku badinina. Waxa aan ku faraxsanahay in aan kuu soo gudbiyo codsiga kordhinta qoondada gobolka Banaadir si rasmi ah si uu golahu uga doodo go'aanna uga qaato. Anigoo si ixtiraam iyo qadarin leh mar labaad uga codsanaya in ay naga aqbalaan oo ay noo ogolaadaan codsigan gobolka Banaadir iyaga oo tixgelinaya culayska saaran gobolka Banaadir iyo baahida dhabta ah ee uu u qabo kordhinta qoondada. Waad mahadsantihiin dhammaan golaha sharafta. Dhammaadka qaybtii koowaad ee waxqabadka hoggaamiyihii muqdisho-hoggaaminta Soomaaliyeed Taabid Cabdi Maxamed.